kulumaysatada xirfadlayaasha ah ee berbera ayaa maanta loo qeybiyey agab kulumaysi oo fududeynaya xirfadooda GPS qalabka la yidhaahdo oo ka caawin doona kulumaysatada dariiqa ugu habboon ee ku tilaabanayaan kalluunka. Hogaamiyaha ururka maxalliga ah ee berbera economic forum cismaan xaashi iyo agaasime shimcaan cabdilaahi cilmi oo ka socday hay-adda ufenco oo mas-uuliyadda agabkan lahayd ayaana sheegay in 22 xirfadlayaal ah ay qalabkan u qeybin doonaan. Ilaahay baa mahad leh bartan isku ka keenay. Waxaan bartan u joognaa waxa weeyaan xafladda qaybinta alaabta loogu talagalay kalluumaysatada yaryar ee magaalada Berbera. Waxaanu qayb ka yahay markaa mashruuca horumarinta kalluumaysatada yaryar ee mashruuca GPLG-ga ee iska kaashanaya 5 hay'ado UN-ta iyo muxuu ahaayey dowladda hoose magaalada Berbera, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Berbera Economic Forum ururka dhaqaalaha maxalliga ee Berbera. Anoo kulli ku hadlaya magaca Berbera Economic Forum ama BEF, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa in maanta ay noo suurto geliyay Ilaahay inaanu siino oo u qaybino ganacsatadeenna kalluumaysatada qalabkan aadka u qaaliga ah. Xafladdaasi waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo maanta kulli aad aynu ugu farxinay ay tahay. Waxaan kulli halkan iyana ku tilmaami lahaa hawsheen waxay ka koobnaan barnaamijkan waa kobcinta kalluumaysatada horta maxalliga ayuu barnaamijkeenu yahay. Barnaamijkana wuxuu qayb ka yahay GPLka ayuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo iska kaashaday barnaamijkan BEF oo ah Berbera Economic Forum iyo ururka la yidhaahdo UNCDF ayaa iska kaashaday iyo dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha. Intaasoo hay-adood ayaad moodaa inay ku kulmeen oo barnaamijkan oo bilaabmay 16 kuna dhammaanaya 19. Amiina salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay degme ahaan iyo dowlad hoose ahaanba inaanu goobjo ka noqonno qayb ka mid ah mashruuca horumarinta kalluumaysatada magaalada Berbera oo runtii soo socday 3 sano ugu dambeeyey. In maanta ujeeddada ugu weynada mashruuca oo ahayd in kalluumaysatada Berbera ay helaan qalab ku filan oo ay ku heli karaan kalluun. Adduunka maanta dee horumar baa la gaadhay, qofku iskama taho oo ma soo doondoono, laakiin wuxuu tagaa isagoo ogol kulun ku jiro. Markaas aynu adduunka ula jaan qaadno teknolojiga casriga ee adduunka lagu kulumaysto. Maanta halkan waxaan ku qaybin doonaa inagoo wada jirna GPS u sahlay kalluumaysatada in ay aadaan ama ay doonaan ama ay iyagoo og kalluun doontaan halkuu kalluun ku jiro. Wallaahi afka golaha deegaanka degmada Berbera waxaa farxad weyniya mashruucan oo intii horena anigu aan oday ka soo ahaa, intii dambena oo Cismaan oday ka soo ahaa, in aan hadeela ka dhigo maanta aynu soo gaarno qaybinta qalabkii kalluumaysiga, iyadoo mashruucan ay ku jireen tababar arday lagu siinayay jaamacadda badda. Waxaa qayb ka ahaa qoladan prosesyada leh ama meelaha kalluunka lagu iibiyo oo iyagana tababar lagu siinayay goobahooda. Mashruucan isteebo badan buu soo maray ilaa 2016 ilaa iyo hadda uu socday. Sidwaan wasaaradda xaaladda xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdillaahi Looje iyo xubno ka mid a kalluumaysatada ayaana aad u soo dhaweeyey mashruuca gacanta lagu siinayo kalluumaysatada. Waxa weeye horta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu iyadu wixii qalab ee kalluunlaha usoo kordhoba waxay ka tahay, way ku farxaysaa, qaybna way ka tahay. Waxaase mar walba quruxdeedu ku yar qurux badneyd baan umaleeyaa. Xoolaha marka la qaybinayo xer aanu gelinaa, xeradaasaanu dadna xerada iyagoo ku jira dadka siinaa, in malaha badda qarkeeda aynu ku bixino meesha kalluunka ayay ku qurux badneyd, si kalluunlayaashao kalena ay u arkaan deedna soo dhiiradaan baritoole iyaguna inay ka qayb qaataan. Waxaan dad badan oo dibadaha inagaga maqanna ay u dhiiradaan inay arkaan baddii iyo qalabkii oo istuul yaalla. Horta maanta anigu intaan garanayo wax dheef weyno wax la bixiyo, tan baa igu horeysa. Ma arag marmarya hore waa nala wareystay siminaaraha la qabtay, siminaarada waynu ku ashkatoonaan, waxaan ku wadhaa siminaar sambuusa iyo siminaar keeg lagu cuno midna dooni miino, labadaasana dookhiyey sambuusa loo hayay keeg. Anugu waxaan u baahanay baan ku nidhi wixii tababarka nalagu siiyo haddana ficilkii loo bedelo oo la yidhaahu shaygii tababarka lagu siiyo waa kanaho, shabigii waa kanaho, witirka waa kanaho, talaagadii waa kanaho, dhismiinka waa kanaho, midiyii waa kuwanaho, qofkii baragtika loo siiyo wuxuu daatana ku shaqeeyo.
aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayn dadka soo wada shaqeeyay, arrinkan keenay, ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay inka abaal mariyo. Dheeftaasina intan joogo waa dheeftii ugu weyneyd ee dadku qaato ama kalluumaysato soo gasha intan anigu joogay. Intaas oo dhan markaad waa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantiin kalluumaysatadu, mahadnaqaysaa. Jasaakum Allah khayr baan. Wa Yasin Jaamacali, Halwanaag News, magaalada Berbera.